soo dhawaada daawadayaal warbixintan ama muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka gaar ahaan gudaha itoobiya dhacdooyinka ka cusub sidoo kale qaybta dambe waxaan ku eegi doonaa xiisada udhexaysa soomaaliya iyo itoobiya haddii aan ku hormarno gudaha itoobiya dhibaatooyinka laga soo warinayo ciidamada qaranka etoobiya ayaa waxay laayeen konton qof oo shacaba kuwaasi oo ku sugnaa ama ku noolaa magaalo ku taalla gobolka amxaarada isku dhec dhex maray ciidanka etoobiya iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee faano ayaa sababtay in shacabkan oo conton gaaraya la laayo sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee reitors ciidanka etoobiya oo howlgal baaris ah oo guriguri ah ka sameynayey xaafad ku taalla gobolka amxaarada ayaa waxay isku dhaceen jabhadda hubaysan ee faano waxaana halkaasi ka qarxay dagaal labada dhinac u dhexeeya laakiin dagaalkan waxay waxyeelo ka soo gaartay oo ciidanka etoobiya lagu eedeeyey inay ay si bareer ah u laayeen konton qof oo shacaba oo xaafaddaasi ku noolaa deegaanka ama magaalada uu sida gaarka ah falkan uga dhacay waa degmada merawi oo gobolka amxaarada ka tirsan waa dilkii ugu xumaa oo ciidanka etoobiya ay u geystaan shacabkan ku noolaa gobolka amxaarada ee dalka etoobiya tan io markii colaada u dhexeysa etoobiya iyo sidoo kale jabaada faano ay soo bilaabatay afhayeenka ciidamada dowladda maamulka gobolka amxaarada iyo dowladda federaalka ah ayaan weli ka hadlin dilka la sheegay in ciidamada etoobiya ay u geysteen dadkan shacabka ah ee ku noolaa degmada maraawi ee gobolka amxaarada waxyaabaha ka soo kordha arrimaha ama wararka la xiriira dhacdadan ay ciidanka etoobiya ku laayeen dadka shacabka ah halkan ayaad kalo socon doontaan marka dhinac kale aan eegnona dowladda itoobiya waxay si adag uga hadashay wararka la siyaasadeeyey ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga tabinayay gudaha dalka itoobiya taasi oo ku aadanayd in itoobiya ay ka jirto macluul aad u daran afhayeen u hadlay dowladda etoobiya waxa uu sheegay in etoobiya aysan macluul daran ka jirin balse ay ka jirto xaalad abaar isla markaana dowladda ay la tacaaleyso madaxa xafiiska maareynta musiibooyinka ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray kuwa siyaasadeenaya xaaladda abaarta ah ee ka jirta gudaha etoobiya wuxuu intaa ku daray in daraasad ay sameeyeen hay-ado caalami ah dowladda iyo ururo kale lagu ogaaday in aanay etoobiya ka jirin macluul daran warbixinta dowladda ayaa ka hor imaaneysa xog u dhowaan soo saaray xafiiska cabashooyinka ee dowladda dhexe xafiiska ayaana qeexay in baaris la sameeyey lagu ogaaday in dad ku dhow afar boqol oo qof ay macluul ugu le-deen amaba ay ugu geeriyoodeen goobo ka mida gobollada amxaarada iyo tigreega ee dalka etoobiya warbixinada la baahiyey ee ku aadan abaarta ama macluusha ka jirta etoobiya ayaa aada loo faafiyey warbaahinada adduunka ayaana warbixinadan si weyn uga hadlay amaba u falanqeeyey laakiin etoobiya waxay inkiraysaa amaba ay diidan tahay islamarkaana ay beenisay in etoobiya gudaheeda aysan ka jirin macluul balse ay ka jirto abaar xukuumadda abiina ay aada ula tacaalayso madaxa hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa sheegay in dowladda etoobiya ay ku dadaaleyso sidii ay ugu gurman lahayd amaba ay wax uga qaban lahayd xaaladda adag oo ay wajahayaan dadka ku dhibaateysan gudaha dalka etoobiya islamarkaana tallaabooyin deg dega ah ay qaadi doonaan shivirow tiglemeriam ayaa ku nuxnuxsaday in xaaladda hadda ka jirta etoobiya aan lagu tilmaami karin macluul wuxuu intaasi ku daray inay jiraan dad faafinaya dacaayado ku aadan xaaladda abaarta balse carabka kuma dhufan cidda arrintaasi ka dambeysa ama faafinaysa hay-adda fawe ayaa dhowaan waxay abaalmarin siisay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed tanina hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay abaalmarinta ayaana ujeeddadeedu ahayd in dowladda uu hogaamiyo abiy axmed ama xukuumaddiisa ay wax ka qabatay kordhisayna waxsoo saarka dalkaasi laakiin warbixinnada laga tabinayo gudaha dalka etoobiya ee ku aadan xaaladda daran ee macluusha ah iyo abaarta halkaasi ka jirta inay dad badan u dhimanayaan warbixinnadaasina dowladda etoobiya aada ayey u dhibsanaysaa in laga hadlo amaba laga tabiyo gudaha dalkaasi ugu dambeyn haddaan eegnana xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo itoobiya safiirka ethoobiya ee imaaraadka carabta ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa soomaaliya iyo itoobiya ee ku aadan badda waxa uu sheegay in itoobiya ay si nabad ah ku raadinayso badda islamarkaana muhiim ay tahay in xilligan ay hesho ambasador cumar xuseen ayaa taageeray heshiiskii is-afgarad ee muuse biixi iyo abiy dhexmaray kaasi oo xadgudub ku ah madax banaanida soomaaliya isagoo sheegay in ethoobiya ay u qalanto inay hesho deked danjiraha wuxuu ku dooday in ethoobiya dadkeeda iyo dhaqaaleheeda ay si xowli ah u korayaan ayna tahay inay helaan bad xilli ay xukuumadda abiy banaanka keentay damaceeda soo jireenka ah ee biyaha soomaaliya ayna heshiis beenaadka la saxiixatay somalilan heshiiska is-afgarad ee ay dhowaan wada saxiixdeen etoobiya iyo somalilan ayaan ka duwanayn xiriirka dalalka kale aan la leenahay marka laga reebo in iskaashigan uu yahay mid dhinaca badda ah ayuu yidhi safiirka itoobiya ee imaaraadka carabta ambasador cumar xusein sidoo kale waxa uu sheegay in xiisada xilligan ka dhex aloolsan ethoobiya iyo soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska badda uu u baahan yahay in si dhab ah loo sharaxo cabashooyinka si buu yiri loogu xaliyo si nabdoon hadalka danjiraha ama safiirka etoobiya u fadhiya imaaraadka carabta ayaa imaanaya xilli etoobiya weji-gaba xoogan ay kala kulantay heshiiskaasi sharci darada ah oo kowdii januari ee sanadkan adis abaaba ay ku saxiixdeen muuse bixi cabdi iyo abiy axmed waxayna tani horseeday ama heshiiskaasi u sababay in abiy axmed uu ka dhuunto fagaarayaasha caalamka isla markaana ceeb u dhexda ka taagan yahay etoobiya dhanka diblomaasiyadda aad ayaa looga adkaaday waxaana soomaaliya ay hadda heshay taageero caalami ah oo waxaa lagu garab istaagay inay difaacato madax banaanideeda xiisada labada dal inkastoo hadda ay degan tahay laakiin no weli xal rasmi ah lagama gaarin tabashooyinka labada dhinac ay na kala qabaan igad iyo sidoo kale midowda africa ayaana hadda loo xil saaray inay arintan soo farogeliyaan islamarkaana labada dal ay xaliyaan xiisada udhexaysa qaramada midoobe ayaana dhowaan kulan ay ka yeelatay xiisada labada dal waxay soo saartay in egad iyo midowda afrika ay u daynayaan inay arintan soo fargeliyaan ayna xaliyaan haddaba waxyaabaha ka soo kordha xaalada gobolka iyo sidoo kale etoobiya gudaheeda waxyaabaha ka taagan halkan ayaad kala socon doontaan salaan kadib waa farxad ayay noo tahay waa horumarkii aan ku taamaynay qayb ka mid ah oo socoto oo ay maaragta aan uga mahad celinayno ciidanka ilaalada waddooyinka aan uga mahad celinayno nabadgelyada wadooyinka aan uga mahad celinayno o ambad loo yaqaan taraafikada iyo gobolka banaadir oo iska kaashanaayo dib u qurxintii magaalada marka waxaan leeyahay shaqada aad ku jirtiin oo saacan aad ku jirtiin habeen dhawoodin aan ogayna xiliyadii aad shaqaynayseen waaan kaaga mahad celinaynaa waxaana garabkiinna ayaan taagannahay mar kastaba haddii ilaah yidhaahdo waxaana rajaynaynaa kol dhow inaan u ekaanno sida magaalooyinka adduunka u egyihiin rooma maalin lama dhisin ayaa layidhaahdaa maalinba tilaabaan qaadaynaa habeennada soo socotana waxaan isugu imaan doonnaa annagoo samaafarayaashii aan xirayno inshaa allaah ayaan isugu imaan doonnaa waa mahadsan tihiin